dadka horta in yaroo aniga ku jiro intaanahay waa khawaariij dadku lacagay bixiyaan shaamaca baa maalmaha shaashadaha saarnaa shaamaca bay ciidan kun ku dhowuu baabi'iyey ilaahay makuu muroonya waa la qariyey dad kale lagu kiisbixi rabaa madaxweynaha caraysan dadaa la xiri rabaa ninkaa intaa waa la sii qariyey oogtiin soomaalida marka inta u jeedaan in dhinaca kalean u jeedaa sababta waxay tahay soomaaliya afartan sanay been ku noolaayeen waxay ayagu iska soo tebiyaanoo siday rabaan u dhigaan laguma raacay warka runtiisa la raadiya shaamaca waa joogaa ciidamo badan uu laa marka kiiska inuu ka badbaadaa la rabaa dadka la soo xirxiri doono oo maxkamaddu jeebay doonto xasan horta soo xiri doono oo soomaalida lagu qanci doono wixii dhacay dadka loo soo xiray inuuna gelinaa la rabaa maadaama asiga ciidanka cumar bin khataabo ugu badnaay oo baabaay oo watay saasaa horta loo qariyay hadduu dhinto mar horaa batuulo gabale iyo madaxa mar ugu xirantoo calaacala iyo uhin badan arki laheed abgaal cismaanna horta nimankaan xariiray la leeyin markii runta laga hadlo abgaal ganacsi xooganna waa leh siyaasaddana waa ka buuxa mana la dilo mana la qarxiyo sodon jiraa lacag dhiibo islaabaa dhiibo calguudlaabaa dhiibo saneyaa dhiibo shaamacabaa dhiibo talyaan hadda cusubaa maalin hore boqol ku shubay wo hortigood ganacsiyay leeyin marka familkooda iyo ganacsigoodii ku ilaalsadaan lacagay bixiyaan abgaal ishaa marka islama dilaan meelay wax ka dhici rabaan mid iskaga dhinto iyo wadla kulan mid dariiqa kula kulma muugiya nin abgaalahoo ganacsadaha ama siyaasadda ku jiro oon lacag bishii dhiibin ma jiro sababtuna waxay tahay siyaasaddana waa ka buuxaan ganacsigana waa ku jiraa runtaan idin kala hadla cidna kuma xid gudbaayo sane cabdulle iyo raggaana arka islaw ganacsada weyn waa alaabaa dhismaa camar dhismakiisa iyo ganacsigiisa lama bartamaamaadsayo cid marka abgaaloo siyaasad ku jirto dagaaloo kala dhexa maba jirto dadka aan kaloo qabaarmoogo iska dudaha lalaay odawaa lacag bixi jiray taliyaan hadda cusub boqol kun maalin hore dhiig waa la ogyah oo shubay oo akoonka shabaab ku dhacday mis taabanaan dadkan kaloo iska dudaho marka dowladaha iyo looga sheekay khawaariijta lalaayaho dabka lagu shubaa marka shaamacabe waxaa jira dad lasoo xirxiri rabo oo jabkii coos weyne iyo fadeexadii dhacday lagu qarin rabo dadkaas kadib ninkan waa lasoo helaa ladhihi rabaa ama diid ama ka tag ma dhima ninkaasu anaa ku dhahayo soomaalida barnaamijyada iska wadato lacagaha lagu bixiyo adiga ha ku gowracnaanin soomaalida waxaan kala yaabay mashruuc ay qola wadato ay dadka dhan soo wada xiganaan warasaas waxuma jiraan aadan yabaalan ku arkay leedan ku arkay habeen dhaweed inuu toban nin watay oo la gudbiyaan ogaa waxaas oo dhan xudogaalaanaha balaaya noo soo waranta marka adoo maalintaa adoon aragto shaamacabe ogaa inuu jeneraalku keligiis dhinac socda yahay waxay soomaalidu iska wata una fiyuuska lagu raadiyan una shaqo kulahay una fiyuus ma raadiyo fiyuus anu haddaan raadinayo waxyaala qaar iskuma soo koobeena meel walba iska geli lahaa wixii la sheega wax ka sheegi lahaa meesha ka shidantaa iska geli lahaa anu meesha ka shidantaa waaba ka wareegtaa sababtu waxay tahay nin ilaahay wax siiyaan oo nin fiyuus idinka raadiya maha laakiin meesha lagu yahaa waxaa uga wareegtaa inaad dadka hal meel laiskaga jihayo danaa laga lahaan ogah